kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada Hill Shacab TV oo aad uga barateen si joogto ah in uu idin soo gudbiyo warbixino iyo warar si joogto ah uga hadlaya xaqiiqda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Waxaana diiradda aan ku saareynaa warbixinteena maanta xaaladihii ugu dambeeyey ee soo xulista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, halka ay marayso iyo waxa ka soo kordhay. Maxaad kala socotaa daawade ee tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka socda gudaha Villa Soomaaliya? Warbixintan ayaad uga bogan doontaa haddii aad nagu cusub tahay. Nagu soo biir, subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino. Hill Shacab TV waxuu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Tani markii xilka laga qaaday xukuumaddiisana kalsoonida lagala laabtay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, waxaa muuqata daawadayaal in jawi siyaasadeed oo cusub dalka uu galay, isla markaana loolan culus ayaa iminka bilowday. Oo waxaa muuqata xitaa in xilka qaadistii ra'iisul wasaaraha iyo kalsooni kala noqoshadii guud ahaanba xukuumaddiisa ay sidoo kale saameyn ku yeelatay qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeynayay xafiiskii ra'iisul wasaaraha, iyadoo la sheegayo in tani ay xitaa sababtay in xubno muhiim ah oo ka tirsanaa xafiiskii ra'iisul wasaare Khayre ay iyaguna shaqada isaga tageen kadib markii culays siyaasadeed ay kala kulmeen dhinaca Villa Soomaaliya. Waxyaabaha sida weyn loo hadal hayay saacadii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah hadal bartiisa Facebook uu ku soo qoray madaxa warbaahinta ee Villa Soomaaliya mudane Cabdinuur, kaasi oo muran badan ka dhex dhaliyay baraha bulshada, dad badanna ay siyaabo kala duwan u fasirteen. Waxaan ogsoonahay shirkii ugu horreeyey ee isugu yimaadeen golaha wasiirada inay ka soo saareen in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo u madax bannaan siyaasadeeda, beesha caalamkana haddii ay doonayaan in talooyin ay soo jeediyaan ay tahay mid la soo dhaweynayo balse aysan ahayn mid lagu xadgudbi karo madax bannaanida Soomaaliya, taasi oo ay uga gol lahaayeen markii xilka qaadista lagu sameeyey Xasan Cali Khayre in safiirka dowladda Mareykanka u jooga magaalada Muqdisho Donald Yamamoto uu sheegay in Mareykanka gacan bir ah uu ku qaban doono qaswadayaal uu sheegay inay diidan yihiin in siyaasadda Soomaaliya xasilooni ay ku socoto. Waxaa sidoo kale jiray in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu isna soo hadal qaaday in Soomaaliya aysan iminka qaadanayn wax loo yeeriyey balse ay qaadanayso wixii danteeda ah, taasi oo laga dhadhansan karo in beesha caalamka cadaadis xooggan ay ku hayso xukuumadda iminka lasoo dhisayo iyo weliba dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadatashiyo xooggan ayaa socda balse haddii aynu dib ugu laabanno hadalka muranka badan dhaliyey ee Cabdinuur uu soo qoray ayaa u dhignaa daawadayaal sidatan: haddii ay beesha caalamka rabtay in qof ay maal gashato oo ay awooddeeda isugu geynaysay qofkii iyo xukuumaddii uu hogaaminayeyba way tageen, balse haddii ay rabto in hay-ado dastuuri ah oo dhisan garab taagnaato oo ay dhismahooda kasii qayb qaadatana waxaa jooga madaxweynihii sharciga ahaa ee ra'iisul wasaaraha magacaabay, ayuu yiri agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya mudane Cabdinuur. Tani ayaa loo arkaa inay muujinayso heerka dagaalka ee Villa Soomaaliya ay kula jirtay Khayre iyo halka uu gaarsiisanaa khilaafka siyaasadeed ee sida hoose ugu dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii tagay Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid a daawadayaal in madaxii warbaahinta xafiiskii Xasan Cali Khayre uu si lama filaana isku casilay isagoo sheegay in faragelin toosa uu kala kulmay dhinaca Villa Soomaaliya, taasi oo uu kasoo horjeestay. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya in xafiiskii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu iska casilay agaasimihii warfaafinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiskaasi Cali Nuur Salaad oo ah mid ka mid ah wariyayaasha ugu aqoonta badan islamarkaana ugu saameynta badan warbaahinta Soomaaliya. Cali Nuur Salaad oo la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre ayaa xilkan hayay muddadii 2 sano ahayd ee lasoo dhaafay. Cali Nuur Salaad ayaa qoraal faahfaahsan oo iscadaladiisa ku lifaaqnaa ku sheegay in isbeddel ku yimid aragtida xukuumadda dartiis uu shaqada isaga tagay. Iscadilaadda Cali Nuur ayaa imaanaysa iyadoo ay jiraan warar sheegaya in maamulka cusub ee xafiiska ra'iisul wasaaraha uu cadaadis ku hayo shaqaalaha, taasi oo cabsi gelisay shaqaalihii la shaqeyn jiray Xasan Cali Khayre oo intooda badan ay ka baqeen in
shaqadooda ay waayaan ama ba dambiyo lagu soo oogi karo. Waxa hore xilka looga qaaday xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Soomaaliya ee Axmed Nuur Maxamed Cabdi ninka lagu magacaabay waxaana lagu bedelay Cabdirsaaq Xuseen Aadan oo ka tirsanaa xafiiska madaxweynaha. Sida aan xogaha ku helayno waxaa la filayaa in ay shaqada ka tagaan la taliyayaashii ku dhawaa ra'iisul wasaaraha hore kadib markii shaqada laga ceeriyay xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha hore Khayre. Dhinaca kale wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso in xafiiska warfaafinta ra'iisul wasaaraha lagu biiriyo kan madaxtooyada si looga hortago ra'iisul wasaaraha cusub ee imaanaya in saameyn uu ku yeesho dhinaca warbaahinta. Waxaana qorshahan aad u diidan ee saxafiyiintii la shaqeynayay iyo khubaradii dhinaca saxaafadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo la sheegayo in intooda badan ay ku tilmaameen tallaabadan mid aan loo dulqaadan karin, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda in iyaguna ay go'aano kala qaataan. Haddaba daawaday maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka socda gudaha madaxtooyada Soomaaliya? Weli madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma uusan soo gabagabeyn wadatashiyada lagu soo dhisayo ra'iisul wasaare cusub oo Soomaaliya ay yeelato. Tan iyo sabtidii aynu kasoo gudubnay dalka, ra'iisul wasaaraha ma lahan, ku simana waxaa laga dhigay Mahdi Guuleed oo horey u ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka laga soo tago la tashiyada uu wado ee uu ku doonayo ra'iisul wasaare cusub oo dalka yimaada, waxaa jira culaysyo siyaasadeed oo aad u xoogan oo madaxweyne Farmaajo uu wajahayo. Aynu ka horeyno dhinaca beesha caalamka. Beesha caalamka oo dhaqaalaha ugu badan siiya dowladda federaalka Soomaaliya, isha ayay ku hayaan nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iminka dowladdiisa ay u dhaqmayso, oo horey digniin ayay uga soo saareen in dib u dhac uu ku yimaado nidaamka doorashada, in uu baaqdo shirka dhuusamareeb, iyo in waxyaabihii guulaha ahaa ee laga gaaray shirkaasi hal bacaad lagu lisay laga dhigo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowaan waxaa loo soo jeediyey inuu magacaabo guddi farsamo, guddigaas farsamona waa uu magacaabay oo waa ay muuqataa. Laakiin dhinaca kale, dood culus ayaaba durbadii ka qaraxday guddigaasi farsamo, nooca loo soo dhisay ee uu yahay, iyo weliba cidda xaqa u leh in xilligan guddi farsamo ay dhisto, iyadoo ay ku doodayaan siyaasiyiinta, madasha xisbiyada qaran iyo xisbiyada kale ee dalkaba in iminka ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo iminka ku sima ra'iisul wasaare ah Mahdi Guuleed Qadar uusanba awood u lahayn in guddi uu magacaabo, isla markaana uusan awood u lahayn in dhaqdhaqaaqyo waaweyn uu sameeyo laakiin xafiiska ku sima uu ka sii ahaan karo, iyadoona la leeyahay xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre ayuu la dhacay oo awoodba uma lahaa sharci in uu halkaas sii joogo. Yeelkadeedii ururada bulshada rayidka waxa ay si cad uga soo horjeesteen magacaabis ay golaha wasiiradu ku dhawaaqeen oo la xiriirta gudyadan. War saxaafadeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlay magacaabadii golaha adeega garsoorka iyo hay-adda petroolka ay sameeyeen ee golaha wasiirada u sii shaqeynaya si ku meel gaar ahna ay goobjoog ka ahaayeen. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in sharci darro ay tahay magacaabida golahaasi iyo xukuumadda Soomaaliya ee kalsoonida lagala noqday in lagu baaqayo inay ilaaliso shuruucda dalka u taala. Ururada bulshada rayidka ayaa tilmaamay in xukuumadda si ku meel gaara u shaqeynaysa aysan samayn karin magacaabid, loona baahan yahay in ay u daayaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono. Bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay xusuusinaysaa hay-adda fulinta iyo sharci dejinta in ay ilaaliyaan ku dhaqanka sharciga, wixii magacaabis ahna loo daayo xukuumadda cusub ee la sugayo, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay ururada bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa muuqata in ururada bulshada rayidka oo goobjoog ka ahaa shirkii dhuusamareeb ay fahansan yihiin waxyaabo badan oo siyaasad ah oo dalka ka jira, waxaana dad badan ay saadaalinayaan in xitaa ururada bulshada rayidka ay kaalin ku yeelan doonaan nidaamka loo soo xulayo ra'iisul wasaare cusub. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajana weli waxaa muuqata in uu culayskaasi siyaasadeed wajahayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ilaa iyo iminka aan si rasmi ah loo ogeyn cidda ku soo biirtay musharaxiinta ugu cadcad xilkan, laakiin dadka ilaa iminka la ogsoon yahay waxaa ugu horreeya fursade oo ka mid ah mas-uuliyiinta madaxtooyada aadna uga agdhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoor ayaa ku sugan Muqdisho, waxaana uu wadaa dadaalo ku saabsan in qof galmudug kasoo jeeda loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha cusub. Laakiin madaxweyne Farmaajo oo dhinacyo badan fiirinaya weli kuma uusan dhiirin cidda uu ka dhigayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka.
si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee xaqiiqda ku saleysan ee siyaasadda dalka nagu soo biir subscribe saar share gray asxaabtaadana la sii wadaag si wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada aan idin kugu soo gudbin ummada Soomaaliyeed u wada gaaro qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb mar walba waxaan soo dhaweynaynaa taageeradaada iyo sida aad ugu xiran tahay wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada aan idin kugu soo gudbino intaasi waxa inooga idil warbixintii gaarka ahayd ee xogta dalka aan idin kugu soo gudbinaynay oo sida joogtada ahnaad uga dhageysataan warbixino kuwan la mid ah Hill Shacab TV.